Afayanka ciidamada booliska Puntland ayaa ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Afayanka ayaa fariin u diray dad uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan deegaano ka tirsan maamulkaas, waxaana uu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dadka Puntland soo geliya maanduuriyaha sida xashiishada iyo qamriga. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay socdaan tababaro loo bilaabayo ciidamada booliiska ee ka hortagaya dhibaatooyinkaasi kala duwan. Waxaan leenahay dembiilayaasha waa inaad joojisaan dembiga, haddii aynaan joojin dembiga agalasaan waa laydin qabanayaa, ciidanka booliisku waa idin qabanayaa, sharcigu idin horgeynayaa. Kow, dadka khamrada caadaystay hadda ka horna ciidanka booliisku waa sheegay. Waxaan leenahay waddankan waardiya laga hayaa, ciidamada booliisku waa shaqaynayaan, waa soo jeedaan, ciidamada amnigu dhammaan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay ka waantooba arrinta dembiga ah oo dembi kabaa'irka ah oo anshaxumada ah, ka waantooba, ha soo gelinina waddanka khamro. Haddaad diidaan inaad u hoggaansataan awaamiirta dowladda, ciidanka booliisku waa idin qabanayaa, sharcigu idin horgeynayaa. Waxaa ka heshaan baa leedihin. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo leeyahay runtii ma aha khamrada keliya waxyaalaha khaladaadka ah, waxa way waad ogtihiin dadkii kufsiga caadaystay in la soo afjaray, kii isku daya inuu gabar reer Puntland ama gabar Soomaaliyeed kufsado waa la qabanayaa, ciidanka booliisku waa qabanayaan, sharcigaa la horgeynayaa. Taasna halkaas weeye, waanad ogtihiin hadda kiiska ugu dambeeyay gobolka Bari in ciidanka booliisku soo qabteen oo sharciga la horgeeyey. Waxaan leenahay ka waantow dembi kabaa'irka foolxumada ah, ka waantow, haddaad diidid waa lagu qabanayaa, intaa lagu qabtaa sharciga lagu horgeynayaa. Waxaa ka faa'iidaysidna ma leh, qaynuunku wuxuu yahay baa lagugu fulinayaa, diinta islaamku waxay ka qabto qofka waxaasu kala sameeya. Ciidanka booliisku shaqooyin badan buu wadaa, waxaa ka mid a shaqooyinka uu wado ururinta canshuuraha. Canshuurtu waa sharafta waddanka, waa awoodda waddanka, waa shaqada runta ah oo dowladnimada ah oo dadku maaragtay ay ku kala socdaan. Waxaa la rabaa dadku inay la shaqeeyaan booliiska, ay bixiyaan canshuurta soo dhowaada. Taasna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa booliiska. Runtii booliiska waad ogtihiin dowladda Puntland intay dhalatay ciidamada wax badan baa iska bedelay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Dowladda iyo guddiyaha loo xil saaray iyo taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenkiisa iyo wixii kale oo shaqada wado oo saraakiil sare ah, isbeddel weyn ayaa booliiska lagu sameeyey. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.